ciidanka degan aanu imid markii baan joognay adug operation oo kan yar samaynay dagaalkii cabdi yuusuf iyo burco goobay waan maqashaan malaynaya ugeyda soo qaqabta soo qaqabta qoralkiinadaha ugu soo dhiibay qoralkii katiinadaha ugu soo dhiibay loo soo dhiibay si fiican kaanu baan joognay markaa ciidankay meel baa la yidhi difaac ka galay anagu weerarka ma naan gelin laakiin qaybtan walbulyo aagaa kusoo beegan magaraan ayaan difaac ka galay bahalkii nimankii lagaga dhigay oo waalkuda ninkii abwaanka ninki abwaan ha slm taa karu lan jiro halku lahaa sida ehel ciriyaha ku jira caynta laba hawlabuu oo gool cadaadiyo abeer culus ka baadhayo caramutiyo micida calaf la doonayo cabdi yuusuf nimankii fadhiyay maanta cili baxe burco goobo may cayntinina way iska celiyen casar waxaa la helay dhowrka beebe cartana sugayo kaara la cabeeyo casar waxaa la helay dhowr kaloo caawo ma ahaye kay cagaha goysay iyo wixii carare mooyaan 20,000 ka badan dhaawac cunay waraabo macnaha dhibaato badan baa laga soo gaarsay ku jabay oo macnaha way ku burbureen halkii baanu nalay halkii saanu nalay ayaa waxa heshiiyey labadii dowlado Ethiopia iyo Soomaaliya dabeeto labadii dowlad ba heshiiyey arrinka iyagii baa yaraa weywii noqday annagu waxba dareemana adugu halkii iska joogna ayaa saraakiishii ugu sareysay slm maxamed mire ibraahim dhega weyne xasan yuunus abane saddexdaa nin baa nogiyin burcaduur markaa golihii dhexe snm iyo guddoomiyihii unbaa ka sareeya laakiin inta kale ayagaa u sareeya bartaasi noogiin maadeen burcaduur wayna u qudbadayeen waxay nagu yidhahdeen labadii dowladood u heshiiyeen waxaa layna yidhi qaybta ciidanka barigu ha tagta gaashaamo qaybtan dhexe ha tagta awaare qaybta galbeedka ha tagta xarshin markaa waa laynaqa qabanaya haddii aanu halkaa tagno waa laynaqa qabanaya okay markaa ma si badheeray kugu sheegeen si badheeray noogu sheegay saddexdaan rag ayaa ka mid ahaa xasan yuunis iyo axmed mire iyo aya kale iyo ibraahim dhegowin haa xasan yuunis ma alaa naxarsa labada kale baa noolyihin haddaynu halkaa tagno waa laynaqa qabanaya magaceen iyo wixiinima halkaas ku baabaaya reerihiina doon tagna layna dayn maayo waynu qaran jaban baa nagu dhacaya waxaad yeelaysaan ciidankii galbeedka waanu soo mar ciidankii barigaanu ka qabanna nin walba waxaad rasaasaysato hayso nin dambo rasaas midh iska rida gudahaynu saa ku gelina gudaha iyaynu saa ku gelina bad markii adhay la soo geli doonade ayaa soo dhow saa ku diyaar garowba sidii bay nagaga tegeen markaa maamulka sare ee slm iyo maamulka iyo kuwa labada saddexdan dee inay isogeyinin kale wallahi warmahayno laakiin dee saddexdan waa saddex nin lagu sareeya xagga ciidanka xukumaya laakiin waxaan liibahan saddexdaa meelood ha la kala tago laakiin inagu yeeli mayna bay dhahan ma tegin waa la qabanaya sidii sdftba loo qabtayba markaa waanu baabana markaa waxaanu haysano maynu ku dagaal gelina waxaanu nalaa markaa may burcaduur ciidanka iyagaas haa burcaduur habeen inaynugu yimaado saddex habeen bay halkii inala joogeen saddex habeen ayay nimankii noo habideen markay naga tegeen baa guddoomiyenana soo mara isaguna noo qudbaday waxba isagu nooma sheegin kale qudbad caadi ma noo jeediy u naga tegey wuu naga tegey dabeeta wax yar markaanu halkii naalay ayaa waxaa dhacday dayn la ishabaabuliyay oo layidhi hala galo gudaha hala soo galo gudaha hala soo galo waxaa loo diyaar garoobay in gudaha la galo ambaha lagu madha ambaha la daayo nin waliba wuxuu haysto uu rasaasa uu dajaxaysto sidii baanu dabeetana gudaha haddana